wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdi maxamed sabri oo ka qayb galay xaflad xalay isku baranayeen ergooyinka ka qayb galay shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha deegaanka galmudug ergooyinkan ayaa waxay ka kala yimaadeen dhammaan deegaanada maamulka galmudug kuwa oo xalay xaflad isbarashada lagu sameeyay gudaha magaalada dhuusamareeb wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdi maxamed sabri ayaa waxa uu sheegay inuu furmi doono 4/9/2019 shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa 4/4 oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado xasan cali khayre oo uu shirkaas noo furo. 2 maalmood oo soo aadan qorshe wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka, ergay walba inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisano ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan usoo galaan, ciddi aan shuqul ku lahaynina la kontrooli karo ay bannaanka joogaan. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha deegaanka galmudug Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiow oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo u diyaar garowga shirka. Caawa farxad weyn bay noo tahay isku imaadkan caawa ay isugu yimideen xayaartaan i hor joogta oon u jeedo kulli oo ergadii kasoo qayb gashay shirkan dib heshiisiinta. Waxaan rabaa marka in idinla qaybsado 4 bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib heshiisiinta la magacaabay. Waxaan go-aansanay inaan nimaado dhuusamareeb 4/15 ka hor ayaan nimid halkan taqriiban. Marka aan soo baxayna, marka dadka oo dhan waxay nalahaayeen ma isku aadana galmudug. Galmudug waa meel dhib badan, waa dad dhib badan, meeshaas wax aad ka soo kordhinaysaa lama arko. Waxaa intana laygu darayaa dhuusamareebna kuma sii jirto, dhuusamareeb dhib gaar ahay leeda. Halkaa marka isugu nimaday, wixii ugu horreeyan ku heshiina waxaa waaye inaan ka bixino kelimadi labaa dhib badan tahay inaan meel iska dhigo. Waxaan dhahna galmudug ma dhib badna, dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taarta go-aankaasna isla qaadanay halka marka isugu nimaday, shirkeenna ugu horreeyay. Qodobka labaad aan isla qaadanayna waxay ahayd aayad qur-aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan shacaarkii hawsha aan qabanayno. aayadda qur-aanka waxaa waaye acuudu billahi min shaytaan rajiim laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaahin bayna annaas. macnaheedu waxaa waaye wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu shirkan uu noqon doono kii ugu horreeyay oo lagu mideynayo beelaha deegaanka galmudug. maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka star dhuusamareeb.